iyadoo maalintii labaad uu ka socdo xarunta dhaqanka ee Hargeysa bandhigga carwada buugaagta ayaa waxaa TV ga badda AS 24 TV wareysinaacyo badan taabanaya la yeeshay guddoomiyaha naadiga Alkaraan oo ka qayb qaadanaya bandhigga carwadaasi waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan ayuu soo maray qof baa laga soo bilaabay maantana 150 qof uu marayaa waxaa laga soo bilaabay qol yar baa laga soo bilaabay maantana hooy uu leeyahay iyo maktabadda uu weyn buu leeyahay waxaa gudihiisa ku kaysan bugaag ku dhow 5,000 oo buug oo isugu jira bugaagta afka soomaaliga iyo bugaagta afka qalaad ku qoran oo runtii ah bugaagta jaamacadaha lagu dhigto oo ay ku akhristaan dhallinyaradu halkaraan runtii waxyaabaha kaga duwan tahay institutionada kale waxaa ka mid a qoraysu dhiibka waxa loo yaqaano oo ah sanad boqof in la tijaabiyo waxaa ku cadaynaysaa da-deedu maanta halkaraan inta ay tahay oo ah inay tahay maanta institution ka weyn ama naadiga u weyn oo maanta jira 11 sano xarunta dhaqanka iyo halkaraan waa iskufac markii halkaraan la aasaasay ayaa xaruntana la aasaasay iskufac bay yihiin waana naadiga keliya ka nool naadiyadii waqtigaa la aasaasay sababtuna waxay tahay waxa weeyaan nidaamka maamul wanaagga iyo qoraysu dhiibka ee ah maalinba qof in la tijaabiyo ayaa keenaysa aad ba umahadsantihiin halkaraan maxay qabataa wallaahi halkaraan shaqooyin badan bay qabataa kow annaga shaqadeeda kuwaad waxay tahay dadka inaanu barno waxa loo yaqaano hab qoraalka maadaama nahay naadi akhrisiyo qoraal labo inaan dadka runtii dadka maskaxdooda dhallinyarada ama barbaarta soo kacaysa inaan maskaxdooda kobcino oo runtii aan soo jeedino maadaama la odhan karay akhriskii qoraalku wuxuu ka mid yahay meelaha dadka laga koriyo maskaxdooda qofa qofku ka akhris badan yahay baa la yidhaahdaa buu ka ogaal badan yahay waana sababta runtii halkaraan ay u furan tahay halkaraan waxay qabataa runtii si joogto ah barnaamijyo gobol kasta oo maanta soomaali joogto qofku markuu yimaado cidda keliya la soo xidhiidhaa oo halkaraan waxay qabataa barnaamijta suugaanta ah oo runtii si taxanaa ay u qabataa weekliya waxay qabataa bugaagta bandhigga bugaagtay qabataa oo naadigu waaxyo fara badan buu ka kooban yahay waaxda bandhigga bugaagta waaxda bandhigga suugaanta waaxda barbaarinta ama kobcinta garaadka da-yarta waaxda akhris wadareedka oo si weekliya waxaan u sameynaa runtii movement library waxaa loo yaqaano ah maktabadda wareegta oo inaanu sameyno goobaha lagu shaaheeyo goobaha magaalada ka baxsan inaanu sameyno akhris wadareed aan ku sameyno ayaasan qabanaa sidoo kale waxaanu sanad walba qabanaa barnaamijka caanka runtii hany himilo oo aan ka soo saarno runtii suugaanyahan kala duwan ay ka soo baxaan akhris wadareedyo kala duwan ay ka soo baxaan dadka farshaxanka ay ka soo baxaan sawir qaadayaasha ay ka soo baxaan future brothers ay qayb ka yihiin dhallinyaradii ku soo baxay halabuur fara badan oo maanta halkan joogo kuwa xarunta ugu cadcadi ay qayb ka yihiin kuwii ku soo baxay haddii aanay halkaraan jiri lahayn lama arkeen 10 sano ka hor markii halkaraan la aasaasiyey lama hayn qof qoraayo gobolka burco ku nool ama magaalada togdheer maantana waxaa la helayaa runtii intaasoo qoraaba la helaya sanadkan oo keliya waxaan wadnay 13 qoraabaan wadnay bugaagtoodii aan halkan keenay si taxanaabaan runtii wacdaraha kala duwan bandhigga carwada bugaagta ay naadiga halkaraan uga qayb qaataa waxaanu sameynaa runtii inaan kuma koobnin shaqadeeda oo keliya waxaanu sameynaa runtii inaan barnaamijyo kala duwan sameyno sida barnaamijka ciidda oo kale oo aan dhallinyarada soo kacaysa aanu runtii la faraxno oon la ciidno oon marba intii awooddeeda karaankayga aan ciidsiino sidii sanadkii dhaweed oo kale dhacday 150 qof oo agoomaha kale inaan ciidsiinay oo barnaamijkii la farax dadkaaga aan la farxaynay dhallinyarada runtii agoomaha ah ama kuwa rajada ah ama kuwa labadaba waayey halkaraan waxaas oo dhan bay u taagan tahay aad ba umahadsantihiin aad ay aada u mahadsan tahay halkaraan xarunteeda ugu weyni iyo sidoo kale xarumo kale ma ku leedahay gobollada soomaaliya halkaraan waxay marka hore waxa iska le gobolka Togdheer bay gaar u tahay waayo waa library-gii ugu weynaa magaalada Burco ku yaala iyada gudaheeda magaalada Burco gudaheeda runtii inaan qaybo kala duwan ku yeelano oo xaafad xaafad u yeelano oo runtii degme degma way dhacdaa taasi laakiin library-ga waxa khaas u leh iyagoo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeyo oo qof kasta Soomaaliya afka Soomaaliya ku hadla runtii uu iiman karayo runtii waxna ku akhrisan kariyo barnaamijna ku soo bandhigan karayo laakiin mayn kombos waa Asmaqan Axmed Ismaaciil telefishinka caalamiga ee badda AS 24 TV magaalada Hargeysa.